assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan halkani waa bogga youtube-ka aan ku leenahay ee xogaha wararka oo alaaba aan idinku soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey soomaaliya ee gobollada naga soo gaaray daawadayaal haddii ay tahay markaad kugu horreysay fadlan waxaan kaga codsanaynaa in aad naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo sidoo kale muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan waadna ku mahadsantiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan idin soo gelino bogga youtube-ka daawadayaal taariikhdu waxay ku beegan tahay saddexda bisha ee saddexaad ee maarso sanadku waa 2020-ka qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daaban doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka galmudug mudane qoorqoor oo xaafis u fiday madaxda ahlusunna warbixin ayaan idiin hayaa kadib markay ku kulmeen magaalada dhuusamareeb qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka puntland oo eedeen culus u jeeday dowladda federaalka soomaaliya iyagoona sheegay inay ku tunteen dastuurka u yaallo dalka soomaaliya warbixin ayaan idinka haynaa oo aad uga bogan doontaan qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dil toogasho oo ka dhacday magaalada muqdisho iyo sidoo kale askar la toogtay warbixin ayaan idinka haynaa qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda ah magaalada beled xaabo warbixin ayaan idinku haynaa oo ah halkan ayaad uga bogan doontaan qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah weerar lagu qaaday madaxweyne mustafa cagjar walaalkiis iyo khasaaro weerarkaasi ka dhashay warbixin ayaan idinka haynaa qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan aan ku bilaabay daawadayaal madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed kaariya qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda ahlusunna kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada galmudug madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed kaariya qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu cafis u fiday madaxda ahlusunna arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii weerar ba'an ay dowladda federaalka soomaaliya ay ku qaaday madaxda ahlusunna taasi oo ku qasabtay madaxda ahlusunna in ugu dambeyn ay dowladda federaalka soomaaliya isku dhiibto waa tan warbixin arrintaasi ka hadlayso ee daawasho wacan madaxweynaha maamulka galmudug ayaa xalay kulan ay albaabadu xiran yihiin la qaatay hogaamiyaha guud ee culimmada ahlusunna waaljamaaca dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in muqdisho ay markaasi la keeni doono hoggaanka ugu sarreeya ahlusunna waaljamaaca saacadihii u dambeeyey magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug oo laga dareemayay xaalad deganaansho ayaa waxaa xalay kulan qaatay axmed cabdi kaariyo qoorqoor musharax waa axmed cabdi kaariyo qoorqoor oo lagu daro in dhinaca filla soomaaliya uu ka socdo iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee culimmada ahlusunna waaljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan faarax labada mas-uul ayaa waxa ay diiradda saareen shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada dhuusamareeb wadashaqayn wanaagsan oo dhex marta culimmada iyo maamulka galmudug iyo in ahlusunna waaljamaaca ay weli ka tanaasulin fowqikoodii ahaa in ay weli kusii lagu yeeshaan dhismaha maamulka galmudug bahda warbaahinta oo kulankan dibajoog ka ahayd ayaa wararka helayna waxay sheegayaan in kulanka intiisa badan looga hadlay caqabadooyinka ku hor gudban in hore looga sii socdo loona ambaqaado inta ka dhiman dhismaha maamulka galmudug iyo in layska xog wareysto shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada dhuusamareeb saacadiheenu kasoo gudubnay dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in culimmada ahlusunna waaljamaaca madaxdooda ugu sarreysa sida macalin maxamuud iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan laga yaabo in muqdisho lasoo gaarsiiyo balse jeneraalka ugu sarreeya milatariga soomaaliya ee maamula gobollada dhexe ee soomaaliya jeneraal mascuud horeen ooga tirsanaa culimmada ahlusunna islamarkaana damaanad qaaday amniga culimmada ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhaga adeega arrintan isagoo dowladda soomaaliya sheegay in aysan macquul u noqon doonin in ay gacanta u geliyaan culimmada sidoo kale waxaa jirta in maanta la filaya inay kulan deg deg ah yeeshaan odayaasha dhaqanka gobollada dhexe ee soomaaliya gaar ahaana odayaasha la sheegay inay isku jufan yihiin macalin maxamuud iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaana la filayaa in kulanka odayaasha looga hadlo wararka soo baxaya ee sheegaya in muqdisho laga dejin doono macalin maxamuud iyo sheekh maxamed shaakir cali xasan dowladda soomaaliya ayaa aada u daneynaysaa in labadan mas-uul la keeno muqdisho si markaasi loo dejiyo xaaladda deegaanada galmudug sargaal sare oo ka tirsan maamulka galmudug gaar ahaan shakhsiyaadka la shaqeeya axmed cabdi kaariyo qoorqoor
ayaa waxa uu sheegay in qorqor uu ka cabsi qabo in uusan la sii shaqeyn inuusan ka sii shaqeyn karin dhuusa mareeb inta ay joogaan macalin maxamuud iyo dhaktar maxamed shaakir cali xasan haddii labadan shaqsi muqdisho la keenana ay tahay waddo weyn oo albaab uu ku xirnaa oo furantay xaaladda gobollada dhexe ayaa saaka waxay tahay mid deggan inkastoo dhagaha shacabka ku dhaqan guud ahaan caalamka gaar ahaana kuwa af soomaaliga ku hadlay weli ay ka guuxayaan dharbaaxooyinkii isxigay ee ku dhacayay culimmada in muddo ka tilinaysaan soo qabta warbixin middaasi ka duwan maamulka puntland ayaa waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay faragelinta tooska ah ee dowladda federaalka soomaaliya ku hayso maamulka galmudug wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka puntland oo warbaahinta kula hadla magaalada garowe waa wasiir maxamed daban cadde ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda nabad iyo nolol ay baal mareen dastuurka u yaallo dalka haddaba waatan warbixin arrintaasi ka hadlayso ee daabasho wacan maamulka puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay faragelinta dowladda soomaaliya ee maamulka galmudug wasiirka arrimaha gudaha maamulka puntland maxamed dhaban cad oo warbaahinta kula hadlay magaalada garoowe ayaa waxa uu sheegay in dastuurka qaybo badan oo ka mid a ay ku tunteen madaxda hadda joogta filla soomaaliya waxa uu sheegay in nasiib darro iyo sidoo kale shirqool siyaasadeed ee ahayd dharbaaxooyinkiisi xigay ee ku dhacay culimmada ahlusunna waljamaaca isagoo sheegay intaas aan lagu gaari doonin dowladnimo hanaqaada iyadoo sidaas tahay haddana caqabadihii horey jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hogaanka joogahi isagoo wuxuuba la yimid inuu u dagaalamo in dalku uu noqdo meel dal meel dhexe laga xukumo oo central government ama unitary waxa yidhaha uu yeesho oo laga guuro hanaanka federaalka ahay oo lasoo baabiiyo oo hay-adihii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa ee soo dhismay meesha laga saaro waxaana markhaanti ugu filan wixii jubbaland ka dhacay oo aynu u wada joognay waxaa markhaanti ugu filay wixii galmudug ka dhacay oo xaaladeeda aynu ogeyn wixii ka taagnaa oo faragelinta lagu sameynayay intay la ekayd oo haatan tii ugu dambeysay xoog loo sheeganayay in hay-adihii meesha ka dhisnaa oo run ahaantii aan ka xunnahay oo muddada dheer argixisada la dagaalamayay oo hubiyey in gobolladaasi ay noqdaan gobollo nabad ah oo dadkeeda nabad ku seexdaan in loo adeegsado xoog iyo xabad oo weliba ciidankii loo tababaray inuu la diriro argixisada ayaga lagu leenay in ciidankii loo tababaray inuu argixisada la diriro oo dalka ka saaro amnigii sugo oo iyadoo laga duulayo maxaa la yidhaha waxaa la yidhaha security architecture iyo dhaqaalihii keesha caalamka ku bixinaysa iyo tababaradii la sameynayay in ciidankii loo daabulo gedo si maamulka jubbaland lagula dagaalamo meesha looga saaro run ahaanti waa nasiib darro taas ayaana keenaysa oo runtii wax yaroo laga soo qaatee in puntland maanta tiraahdo war dalku waxbaa ka khaldan aynu dib isugu soo noqono tashano dabadeedna markaas jihaacad aynu qaa tiimkii siyaad baraha isku dayay dadkii caraysnaa ee jamahadii abuurmay inuu xoog ku muuqunay waa u suurtagelow waa la socotaa taas ayaa waxay kaliftay maanta dalka inuu kala googo-o oo qaybo ka mida ay sheeganayaan inay rabaan inay kala baxaan midnimadii soomaaliya kuwii ka dambeeyey oo jamahadaha oo isku dayaya dalka inay dhinaca kale u dhigaan oo ay xoog ku muuqunayaan oo xoog lagu qabsado baa shaqayn waaya marka haddii xoog shaqaynaya xoog hore u shaqaynaya waxaan kaloo rabaa inaan xusno marka laga hadlayo meelaha qaar inaynu wada ognahay maanta inaan aysan awooddu meel ku urursanayn waxaad dareemaysaa dadku in ay ka daaleen colaadii oo hagaag daawadayaal iminka aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada beledxaabo waxaa xaalad deganaashaa laga dareemaha degmada beledxaabo ee gobolka gedo oo ay shalayta ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa taabacsan wasiirka amniga jubbaland wasiir janan wararkii ugu dambeeyey oo haatan aan ka helayno magaalada beledxaabo ayaa waxay sheegahayaan in mar kasto laga cabsi qabo in uu dagaalka uu dib u qorxo maadaama ay weli ciidamada is-horfadhiyaan waatan warbixin ku saabsan arrintaasi ee daabasho wacan xaalad deganaashan caga badan ku taagnayn ayaa saaka laga dareemayaa degmada beledxaabo iyo deegaano hoos yimaada halkaas oo shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda soomaaliya dagaalkii shalay ka dhacay degmada beledxaabo iyo deegaanada hoos yimaada waxa uu u dhexeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramcad loo yaqaana ee booliiska soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga maamulka jubbaland cabdirashiid cabdinuur janan
dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ugu dambeyn saraakiisha milatariga waxay sheegeen in ay jabiyeen ciidamadii Jubbaland ee qaybta ka ahaa dagaalka ka socday qayb ka mid ah degmada Balad Xaawo ciidamada Jubbaland ee qaybta ka ahaa dagaalkaasi ayaa la sheegay in qayb badan oo ka mid ah ay ahaayeen maleeshiya beeleed daacad u ahaa wasiir Janan balse aysan ahayn ciidanka daraawiista Jubbaland xilibaan hore Cabdi Fataax Nuur kuna sugnaa Balad Xaawo shalay markii ay waxaas oo dhan dhacayeen ayaa waxa uu sheegay in ciidamada rasmiga ah ee daraawiista Jubbaland aysan qayb ka ahayn dagaalkii degmada Buula Xaawo ee gobolka Gado isagoo dhinaca kale sheegay in dagaalkaasi uu dhaxeeyay maleeshiya beeleed ay isku haybiyeen wasiir Janan iyo ciidamada sida gaarka u toobaran ee Haram Cad ee booliska Soomaaliya maayamaha ciidamada deegaanada hore u jeeday waxay ka mid noqdeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka mid noqdeen xoogga dalka Soomaaliyeed markii ay arkeen ciidamadii hore u jeeday deegaankan oo ku biiray dowladda Soomaaliya ku biiray oo ka mid noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa weeye gabaad ka dhigteen gudaha dalka Kenya si ay u arursadaan ciidamo dad shacab ay qori u dhiibeen waxaa weeye maaha mana aha ciidamo daraawiish waxa halkaas ku sugan waa tahay dad shacab oo qori u dhiibeen oo halkaas ku arursadeen waxay ka keeneen macnaha waxa weeye gudaha dalka Kenya dobley ilaa iyo macnaha waxa weeye meelahaas ay kasoo aruuriyeen si ay macnaha waxa weeye ay u qalqalgeliyaan amniga degmada Balad Xaawo iyo guud ahaan gobolka ayoo gabaad ka dhiganaya dowladda Kenya taa waxaa la weydiin karaa taliyaasha ciidamada la weydiin karaa waxa weeye ciidankana choice-ka ayaga iskale inay dowladnimo Soomaaliyeed ay dhowatay arkeen dad dowlada shisheeye gabaad ka dhigayna ciidan uma noqon karaan inta ay macnaha waxa weeye loo adeegsan lahay dowladnimo Soomaaliya inta loo adeegsan lahay iyo waxa weeye inay qalqalgeliyaan amniga gobolka Gada dhinaca kale xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gado ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweed lagu dilay magaalada Muqdisho askartan oo ka tirsanaa kuwa canshuurta ayaa lagu khaarijiyay toogasho gaadmaha xilli ay ku sugnaayeen isgoyska X control afgooye rag hubaysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa askartan mar qura rasaas oo dooga qaaday iyadoona isla goobta ay ku geerodeen sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dableyda fulisay dilkaasi ay goobta iskaga baxsadeen iyadoo markii dambe goobtaasi soo gaareen ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dilka ka dhacay magaalada Muqdisho inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay dilal qorsheysan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho weerarkan ayaa waxa uu imaanaa iyadoo dhawaanahanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u sugeen amniga guud ee magaalada Muqdisho ugu dambeyn daawadayaal faafayna dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday tooray oo xalay markaas lagu qaaday nin la dhashay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Mustafa Maxamed Cagjar weerarkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gudaha magaalada Dhagaxbuur iyadoona lagu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ay markaasii walaalayeen madaxweyne Cagjar sidoo kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha walaalkiisa weerarkaasi uu dhaawac culus ka soo gaaray isla markaana lagu dabiibayo xarun uu isagu ku leeyahay oo ku taalo magaalada Dhagaxbuur waa hagaagda wadayaal guud ahaan warbixintaasi ku aadan madaxweyne Cagjar walaalkiisa xalay markaasi lagu weeraray magaalada Dhagaxbuur ayaan ku soo gabgabeynayaa wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay fadlan daawada haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay waxaan ku leeyahay naga hilmaamina subscribe balalka furo si muuqaalada warbixinada aan soo gelina aad u noqoto daawadaha u hore markaas intaan muuqaalkan mid labeed aan ku kulmi doono waxa idinku dhaafay sidaas asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh